gobolka Gedo waxa ku soo armaaday shir ay lahaayeen maamulada degmooyinka gobolka oo go'aanada laga soo saaray qaarkood ay kamid ahaayeen in gogol cusub la dhigo magaalada Garbaharre ee caasimadda gobolka Gedo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaan arrimahaasi ka wareystay wadada shirka looga hadlayay waxay ahaayeen amniga siyaasadda horumarinta dhaqaalaha iyo daryeelka arrimaha bulshada iyo in la fidiyo gogol ay isugu imaado Jubbaland oo lagu wada tashado ka dhacdo gobolka Gedo magaalada madaxda degmada Garbaharre shirku marka wuxuu gogol xaar u yahay wada tashi guud oo isugu imaanayaan reer Jubbaland marka waa degmooyinkii Gedo oo marti qaadaya degmooyinkii kale ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadkii ku noolaa waxa weeyo siyaasiyiinta ka biyadiisan doorashadii ugu dambeysay oo madaxweynaadkii uu dhamaaday waqtiga oo la isku maandhaafay siyaasiyiinta ka biyadiisan salaadiinta maamulka gobolka Gedo iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Jubbaland yaa waxay loogu baaqayaa inay shir isugu imaadaan degmada Garbaharre dowladda federaalka oo aan ognahay hadda inaad idinku dhinaceeda jirtaan hawshan wax ma ka ogtahay Cabdiraxmaan maya hawshan waa hawl reer Jubbaland ku kooban shacabka reer Jubbaland iyo siyaasiyiinta Jubbaland ayay ku kooban tahay ismaandhaafka siyaasadeed Jubbaland ka dhex jiro in lagu xaliyo Jubbaland loo dhan yahay la samaysto ayuu qorshaha mustaqbalka yahay dowladda federaalkana mas'uuliyadda guud oo dalka ka wada saaran marka laga reebo wax kale lagu ku leedahay male Cabdiraxmaan marka laga soo tago degmooyinka aysan hadda maamulka Jubbaland ka talinin ee hadda aad magacawday waxaan ognahay in khilaafkii kale ee raggii isku hayay gudaha magaalada Kismaayo la xaliyay khilaafkii madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee dhexe la xaliyay Axmed Madoobe la aqoonsaday wada hadal ay dhaxmareen madaxda dowladda federaalka hadeerna madaxweyne Axmed uu qayb ka yahay dowlad goboleedyada masiirka dalka ka xaajoonaya marka idinka Jubbaland aad raadinaysaan waa mid noocee ah anaga horta laba qof ama saddex qof ama cid kasta oo reer Jubbaland oo heshiis horta marka koowaad waa soo dhaweynayna marka labaadna adigu nin reer Jubbaland ah tahay xogaal baa tahay madaxweynaha Jubbaland agoo sanadka hore ku ekeed markuu dhamaaday doorashadii dhacday in sharciyad loo waayay iyo taageero shacabba wada ogtahay inuu dagaal ka dhaceen deegaanadan iyadoo siyaasiyiin doonaya inay barnaamijkaas socodsiiyaan iyo kuwa diidan wada ogtahay doorashada marka waxa weeye is ogol Jubbaland isla ogol yahay raadinayna anaga marka waxaad leedahay saacadu wasiir waxaad intii madaxweyne Axmed la heshiisay ee diidaneed mooyee intii dhinneed ee wili diidan doorashadiisii weeyaan dadka hadda raadinaya Jubbaland is ogol Axmedobe iyo saaxiibada uu leeshiyay waa rag reer Jubbaland afkaarta lagu kala duwan yahay hadii ay ku soo biiraan rabitaanka shacabkana waa soo dhaweynayna laakiin Jubbaland loo dhan yahay oo shacabka reer Jubbaland ay leeyihiin oo adigu aad qaybta ka tahay baan doonaynaa in la helo Cabdiraxmaan waxa ognahay adigu wasiirka arrimaha wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda arrimaha gudaha ah inaad hadda Gedo joogto dowladda federaalka ciidan ay leedahay jooga maamul ahaanna waxay sheegeen in dowladda federaalka hoos tagayaan marka hawl aysan dowladda federaalka ogeyn oo idinka degmooyinkan reer Gedo gaar u ah soo ma ahan waxa aad wadaan hataas dowladda federaalka horta xogta mas'uuliyadda guud oo dalka sida difaaca iyo migrationada ayada iskale waxaad kaloo ogtahay maamulada magacaaban oo ku magacaaban gobolka Gedo ama heer gobol ha ahaadeen ama heer degmo ha ahaadeen dokumentiga ay ku magacaaban yihiin waxa saaran loogada Jubbaland halkaas waxa ka cad dad reer Jubbaland oo diidan sida ay wax u socdeen iyo sidii wax loo soo waday diidan oo doonaya Jubbaland loo dhan yahay oo transparency ah oo dadku ay ku qanacsan yihiin in la helo doonaya inay jiraan ba halka ka muuqato dowladda rolka ay leedahay anagu ma diidi karna anaga nama weydiisanayso immigration ayada shaqo kule difaaca dalka ayada shaqo kule anaguna kuwa faragelino oo kuwa faragelin karno ayadana cidna kuma weydiisanayso halkaas marka waxa ka muuqanayso in la yiraahdo reer Jubbaland maxay rabaan maxay diidan yihiin reer Gedo ma aha reer Jubbada Dhexe shirka waa gogosha waxa dhigahayo ka biyadiisan doorashada ugu dambeysay dhacday waxa ka soo baxay ka biyadiisan iyo doonaya in Jubbaland isla socoto isku jaha aad leero ayaa gogosha dhigahayo reer Gedo kaliya ma aha reer Jubbada Dhexe ku jiro reer Jubbada Hoose ku jiro reer Gedo ku jiro cid walba ku jirto arrinka marka waxa weeye arrin lagu doonayo Jubbaland aan isku diidaneen baa lagu doonaya in la doonana waa waajib waana dastuuri Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ayuu kaasi ahaa qodobkaasi waxa fikirkiisa ka soo dhiibtay Maxamed Shaafi Sheekh Xasan Abud